dugsiyada Nuruddin schools. بسم الله الرحمن الرحيم وأحمد إبراهيم أحمد داب وكسر دواد أردي عشر كيني ما أنت إن شاء الله هو حنكمل لعب دونا إكسسايز كي معلمتي نقدم به أو ها توتال إنترنال ريفلكشن كا إكسسايز كيسة مركا سؤالي هي بإنه كشقين دونا مركا هراء أنت أنا حسيت قيبتي هذا هراء كو صدر كستان إكسسايز كا واحد لبوسه هراء أو لبوري واحد درو قريسة أتصورتها diagram muuji diagram kaas oo ku tusayso sida right angled prism ku uu u duwi karo light ka marna 90 degrees marna 180 degrees ugu duwi karo marka waxaan sameynaynaa sawirkii triangle ka ayaan sameynaynaa marka aad koobad marka in triangle kii saw sameyno haddii ay 90 doonayno waxaynu kaga soo rideynaa dhinaca haybta yuska ha kaga soo dhaco marka xaggan uu ka imanaya 45 ugu soo dhacay halka marka 45 ugu soo dhaco 45 la ku soo noqonaya marka 90 waa ka saasu 90 noqonayaayo labadii waxa la isu geynaya 45 marka marka haybta yuska kaga soo rido xagasha uu weecday waa maxay waa 90 degrees weeyaan haddii ta kale 180 kana labada dhinac kala gaagaaban ayaa laga soo ridayaa oo waxa laga ilaalinayaa un haybta yuska ma laga ilaalinayaa marka light ka halkaas kaga soo dhacaya 45 uu kusoo galayaa marka dibadii uma baxayo gudii uu soo noqonayaa haddana halkii uu ka yimi marka ilaysku ayuu dib ugu noqonayaa marka kanana waa 90 degrees ayuu ilayski weecday kana ilayski muxuu weecday 180 degrees buu weecday bay noqonaysaa marka su'aasha hore waa intaa jawaabteedii su'aasha labaad haddaan eegno waxaa laynaga doonayaa layna weydiiyey draw a diagram to show how a right angled prism waa kan draw diagram baad sawiraysaa aad ku muujinayso sida right angled prismka loogu isticmaali karo halkii muraayadaha loo adeegsan karo marka waa tii aynu sawirka kusoo sameynaynay marka waxaynu dib ugu noqon doonaa taa casharkii waa kaas waa sawirkan marka halkana labadii briskob waa kuwa labadii brisin baan leeyahay waa kuwaas maxaa loo isticmaalay halkii muraayadaha marka halkii muraayaduhu iman lahaayeen ayaa waxaa la isticmaalay brisimyadaasi marka waxay noqotay su-aasha jawaabteedu sidaas ayay noqon doontaa insha allah kaasa la sawiri doona su-aasha saddexaad number three galaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay refractive index waxaan leeyahay critical angle buu leeyahay 41 ama 42 ya maxaa looga jeedaa kan 42-gaas angle ka macnihiisu muxuu yahay marka critical angle-ka saynu qeexno baynu qeexinaa waxaan leenahay su-aasha 3-ga waxaan leenahay this means if the light enteris ilayski hadduu ku soo galo at an angle greater than 42 xagasha angle ka weyn 41-ka xagal ka weyn hadduu ku soo galo it will be totally internally reflected wuxuu noqonayaa totally internal reflected marka ilayski gudihii buu ku soo noqonayaa kama baxaya galaaskii bay noqon samaaneed marka waa taasina waa intaa jawaabteedu questionka ku xiga waxaa la yidhi give two examples of practical use of optical fiber optical fiberka practical example-keeda sheeg marka optical fiberka waxa practical example waa laba shay ayaa aada loogu isticmaalaa sayn maalintii hore tilmaanay
مدوحويان حق وسؤال فور مدوحويان حق كوميونيكيشن وحلو يستعمل سكارسينت كوميونيكيشن مدينة وحقة عافي ماتك اندوسكوب لا بداس ايا نقول يا اندوكيشن نديسي هذا نقول بنسو عاشو كحيكتا واحد اللي يجيف two examples of وطاس لابد تسالة واحد شكتا practical use of total internal reflection مرقا total internal reflection لابد تسالة او practical او تسالة يالا مرقا لابد تسالة واحد هايين اما واحد نقول يا waxay noqonayaan labada tusaale kuwa imi kan sheegayni mid waa fiber optic ga fiber optic weeyaan midi marka waa 5 baan marayna questionka 5 waa fiber optic مدى كرنا وبريسم يدي ريفلكتنج كسميني ده لو استعمالي بريسكوب يدا لو استعمالي مركا ديري ده لو استعمالي كوا لو هذيك سنين صوت المان حسد دي هون كاكو حيغا سيكس وحال يدي اكسبلين جيفن دياغرامس اديغو تسالي الاستعمالي واحد شرح ذا كلمتها كريتيكال انجل your total internal reflection labada kelmadood waxa la sii socota su'aasha qaybteeda labaad laba shuruudood oo necessary u ah dhicitaanka u dhacayo total internal reflection kuna raay marka taasi waxaan kaga jawaabinaa san labada erey hadaynu isticmaalno ama labada erey aynu adeegsano sanay noqonaya critical angle ku wuxuu noqonayaa xagal oo ila iski ku soo galay glasskii oo surface ka raacday critical angle sawirkiisa waa kaas waa normalkii ila iski uu soo galay wuxuu raacay surface-ki yani 90 uu sameeyay weeyaan kaas waa critical angle-ka total internal reflection kuna waa ka sawirkiisi ilaayski uu soo galay dibadii ma bixin gudiba ku soo noqday marka kana waa TIR kana waa critical angle-ki marka labada sawir ayaa inaga filan ay sharaxaaduna gudaha ku jirtay casharka keegi doontaan laba shuruudood oo looga baahan yahay total internal reflection taasi waa muhiim in badan aan ku celinay waxa weeyaan labada shardi looga baahan yahay total interaction ka ila isugu ka yimaado medium ka uu density-giisu ku badan yahay sida glass uu soo galo air iyo qodobka labaad oo ah inuu ku soo galo xagal ka weyn critical angle-ki ugu dambayn waxa toos hartaa baa critical angle-ka find the critical angle for a ray of light ila is ku soconaya plastic soo galay oo inta ay inta tahay goormaanu total interaction sameyn doona marka qaacidada isku xulisay umaan ku tilmaami doonaa maadaama inuu kuwan dhowr jeer nooc u eg aynu ka soo shaqeynay marka qaacidada isku xulisay waxa noqonaysa critical angle-ka iyo refractive index-ka sin c is equal to sin c is equal to 1 divided by n marka kaas ku soo saari doonta hadhow talana in ferski ay ka saari doonta insha Allah kaasina waa ka intaas waa 10kii hore maanta waxaanu ka bilaabi doonaa lensiskii waxaanu maalintii hore sii sharaxnay marka qodobkaas maalintii inoogu dambeeyay power of lens marka 10kii waa kala go'ay marka waan ku yara celin doonaa kan lensiska power bay leedahay awood ay ilayska ku duwayso ayay leedahay lensku marka lens kastaaba powerkeeda ay ku iibsan tahay oo ay ku qeexan tahay ama ay ku sheegan tahay marka maadaama ilayskii ay duwaysaa lensku
intayn leeg bay ilaaskii weynaysaa ama intayn leeg bay qalloocinaysaa matalan imi kaalka waxaan ku haystaa laniskaa soo kun faga saban haystaa hadduu laniskaa ilay soo galo laniskaa hadduu ilay soo galo oo light uu soo galo waxay samaynaysaa lightkii soo galay way weecinaysaa waa refract garanaysaa marka halkaasuu ilay isku mari lahaa haddaan u qalloo jiri lahayn marka baawarku wax kale ma sheegayee intaasuu sheegayaa yani inta ay weecatay original bathkeedii wadadeedii ay ka weecatay ayuu baawarku inoo sheegi doonaa marka lens kasta awood ay ilayska ku reflect garayso ayay yeelan doontaa sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi the power of lens lenska baawarkeegu is defined as wuxuu ku qeexan yahay maxay as the receptacle of rugaalka it is focal length focal lengthka ay lensku leedahay focal lengthkaasoo laakiin waxaa lagu cabirayaa measured in meter meter ku cabiran marka focal lengthka maalinta horan soo qeexnay wuxuu yahay marka focal lengthkaaga ayaad kala rogaysaa taa macnaheedu waa maxay focal lengthkaaga oo uu ka sareysiinaysaa therefore power wuxuu la mid yahay bay noqonaysaa 1 divided by f focal length laakiin kan waa inuu noqdaa it must be in meters meter waa inuu ku noqdaa marka saasaa lagu soo saarayaa qaadidaasi ayaa la adeegsanayaa powerka marka la soo saaray unit buu leeyahay powerku SI unit buu leeyahay unit of power waxa weeyaan diameter d marka dhayabtarkaas ayaa lagu cabiraa marka dhaqtarka hadda tagto intaas oo dhayabtar ayaa arki doonta iyadoo erayda la isticmaalayo waa power kilaniska hadaba lensiskeenu waa kuwii laba nooc ahaa maxay ahaayeen convex iyo concave sida daraaddeed t convex kale oo jira converging ka ahayd ee convex leniska ahayd iyadu waxay leedahay maxay positive power bay yeelan doontaa marka leniskaagu hadday balaas tahay amuradda xidanta ee balaas noqoto waa maxay waa convex weeyaan hadhow in sheegi doona marka defectiga daweynaysana xanuunki ka dawada tahayna teleda diverging while diverging lens halka ta concave ka ah ee diverging lens kuna ay leedahay negative power marka haduu lenskaagu negative yahay powerkiisuna waa kaas taa maxaa keenay the focal lens ka keenay waay focal lens ka ina ayaa midna balaas ah midna minus ah marka focal lens ki marka marna waa loo qaybiyo isagoo balaas ah balaaskiisu iska ahanaya isagoo minus marka waa loo qaybiyo minuskiisu ma ahan doona marka lensisku balaaska ayaa minus kaasi kale leeyhiino ay heli doonaan tan waa qaadida imi kaynu qorinay power of lens leniska power kedi waxa weeyaan maxay 1 divided by is equal to 1 weeyaan kaasi loo qaybiyay maxay focal length laakiin focal length kaagaasi it must be in meters yeah waa inuu meter ahaada haduu centimeter yahay ama millimeter adaa bedelaya oo rogaya tusaaleyaal yar aynu marka ka bixino sida loo adeegsan karo loo soo saari karo marka example waxa soo saartaa baa la define the power of waxa soo saartaa power ka he convex lens powerkeeda soo saar marka hadaan intaanan ka ka yara bixin aan in yar halka ku yara noqono lensiska way kala power weynaanayaan waxaani powerku iyo isku waxa xidhiidh leh maanta powerki iyo focal lenski waxa xidhiidh leh sidaa daraadeed haduu focal lenskaagu weynaado oo dheeraado focal lenskaagu waa dheeraaday marka halkii ay lensku ilaaska ku ururinaysay iyo leniska lefteediba aad u kala durkay ha marka imi ka tano kale midtan waxa weeyaan waa 2.5 diameter 2.5 d oo ah marka balaas mar haday noqoto convex bay noqonaysaa hadaba haduu focal lenskaagu bato maxaa dhacaysa powerki baa hoos u dhacaya waa lensiska think marka kuwa dhuban way power yar yihiin aksiguna waa saa marka lensku haduu focal lenskeedu yaraado powerkeedii ayaa badanaya bay noqonaysaa soo hadaba tusaalaha tag waxa leeyahay waxa soo saarta powerka convex lenska focal lenskeedu yahay 20 cm way yahay taa marka waa kan shaqadeedii waa tan marka hore maxaad sameynaysaa ft baa lagu siiyay somaha focal lenskiyo 20 cm way horta iska bedel boqol u qaybi 0.2 meter buu ku noqonaya qaadida powerka marka isticmaal powerku wuxuu la mid yahay 1 divided by focal lengths 1 divided by 0.2 wuxuu la mid yahay plus 5 diameter marka balaas senkaas maxay tilmaamaysaa daada lens is convex in lens kaas tahay convex bay tilmaamaysaa marka hadhow baan sharixi doonaa kulli xanuunada iyo si uu kala daweynayaan badanka long sightedka kan loo isticmaalaa waa yahay tusaalaha labaad concave lens ayaa focal lengthkeedu 10 cm yadana yahay waxa lagu yiri kow waxa soo saartaa focal lengthka may tii hore la socotaa waa powerkii taasi waa i iyo 2i ha marka powerkii haddana soo saar waa tan marka ft ni waa 10 cm inaga bedel 0.12
باور كي محولة ميدها 1 divided by 4 كالنجس 1 divided by 0.1 minus 10 دياتر minus كاسي محوط الماما يا the minus sign indicates وحي نوت الماما يا لنس كاسي إنه تهي كونكيف مركا أو أي تهي تي وذا تي negative باور ساعة هذا با هذا نوح ليدي وسؤال كده وانت نتيجة رأو وح ليدي لنس أي باور كذي مكية تدبي تمرد يمتر وحتى صارتا فوكل انجسكي سيدي تيجي راكلون لكن السويدر بيرتشريه مركا وح لكلا بدري وح لرنا دنا باو فوكل انجسكي وحلا من دغنا وان فارد باور سبتك ده فورمولا لقدي جيا مركا 0.06 متر بون دغنا يا أما 6 سنتيمتر لنس كاسين وكم فاس بودي aan marka kaasi halkaas aan insha Allah ku dhaafi doona kasabka powerka iyo lensiska waxaan u gudbi doonaa sida image ka loo sameeyo lensiska marka la joogo waalati horena kulli qodobka waynu soo irash wax weyn ka sheegney marka waxa la yiri image formation waa sida image ku u sameeysmo maxay by lenses lenses ku image ka sameeyaan sida u sameeysmo marka inagu maanta halka markaan joogno intaanan kan u gulin in yar horta waxaynu سامعين دهنا سياد ولا يرسل عن كرتان وحنا نشرحه إنه أي واحد ترى ل إيميج كمركز لصوص عاريه وحلا صمي لورسيوت لورسيوت بإيميج كلصوص عاري كرا مركز إنه واحد استعمال دهنا لبحب لبحب بينا ديكسن دهنا إن شاء الله هاي مركز واحد ويان إيميج فورميشن إيميج formation marka image ka laba siyaad baa loo sameynaya image ka waxa lagu sameyn karaa wax la yiraahdo ray diagram oo falaara la isticmaalaya ray diagram amba waxaan sameynaynaa waxaanu isticmaalnaa lens formula oo qaadin isticmaalnaa labaduba maxay ina geeyaan same conclusion isku meel marka hadaan lens formula haddaan marka isticmaalo reegana image ki wuxuu igu sameysmaya reegaas aan ku soo saaraya hadaan mirror formula isticmaalana kaas igu soo saaraya marka wada xusnaataan in labada hab ay kala jireen lenses keenu maadaama oo ay ahaayeen lenses laba nooc ay kala ahaayeen labadii nooc hadaba ee lens keenu ay kala ahaayeen ayaa halkan lagu sheegay waxa lagu leeyahay in lens ka haday convex tahay convex haday lens ku noqoto waxaa loo isticmaalaa inay soo saarto oo lagu soo saaro maxay labada image ba real iyo virtual ba marka waxay ku xidantay taasina position ka object la dhigo position ka object ay dhigno ayay ku xidnaanaysa marka lenskii hadaynu marba meel dhigno u dhaweeyno object lenskii loo dhaweeyo image kiina wuxuu soo bixi doonaa marba si gaar ah marka waxay taas ku xidnaanaysa maxay halka kolba la dhigo laakiin waxaan xusnaataa ardayow mar hadii lenskaagu tahay lenska la yiraahdo convex ka inay soo saari karto labada image ba real ka iyo virtual ka ba way hay taas waa qodob qodobka labaad hadii lenskaagu noqoto concave oo concave lens aad haysato can only form virtual image iyadu waxay soo saari kartaa virtual image umbes marka lenska la yiraahdo way lenska la yiraahdo concave ka mar walba iyadu waxay soo saartaa un virtual image madu soo gaagaysaa mar walba sida daraadeed ayay horta labada lens saasi kala noqon doonaan guud ahaan marka kusabka guud la eego laakiin waxaan ogaanaynaa markeen reega isticmaalayno ardayo waxaad ogaanaysaa marka ree diagram ka adeegsanaysaa reega isticmaalayso image ku wuxuu sameysmayaa ama image ku wuxuu form groupaya at the intersection halka ay intersection ka ku sameynayaan iska jarayaan of the two refracted rays labada ray soo noqday marka lenski markuu ilaayski ku dhaco uu dhaafaya soomaaha markuu dhaafo laba ray oo dhaafay oo refracted sameeyay halkii isiga yimaadaan ayaa waxay noqonaysaa point kaasi maxay pointki image ku inuu sameysmay marka sawiradan isticmaali doona sawirkan bal hada eega marka sad arki kartaan halkan sawirkan in xeerarkii baa la isticmaalayo waan sharxi doonaa laakiin tan uga jeeda wax weeyaan markuu reega sameeyay waa kan reegani soo dhaafay halka soo maray reeg kalena waa kan halkan soo mariyay isagana ee leniskii dhaafiyay sidaa daraadeed labadii riyaalkii isaga yimaadeen maxaa ku sameysmay imagekii baa ku sameysmay marka imagekii wuxuu ku sameysmaa mar walba oo ray isticmaalayno laba refracted ray bartay ku kulmaan intersection kooga ayuu imagekii insha Allah ku sameysmi doonaa marka halkaas aan noqon doonta pointkii imagekii uu ku sameysmay inoo noqon doonta hadaba saad hore u soo dhigateen light part 1 ka ee form 2 ka ku soo aragteen rules bay leeyihiin marka ray la sawirayo marka rules ka ay leeyihiin ayaynu insha Allah wax ka tilmaami doonaa saddex rule
ayaa ilaysku lagu sawiraa marka reer diagramka la isticmaalayo ee marka insha Allah waxaanu ku soo koobaynaa xisad dambe inuu ku faafahin doona insha Allah waxaanu ku soo koobaynaa in labada la nisba ay image sameeyaan labada la nis image ay sameeyaan haddii la nisku ka fagaas noqoto real iyo virtual boo sameysa haddii kun kaif tahay laakiin waxay sameysa kaliya taa uu maxay virtual image uma sameysa sadrada 10 kadama insha Allah ayaan qaybta dambe ku faafahin doona qaybtana kaasan ku joojinaa insha Allah wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh